Assalaamu calaykum. Hanaanka ugu wanaagsan ee lagu gaarayo guusha waxbarashada. Ma tahay arday jacayl waxbarashada misane ma la kulantaa caqabado joogto ah oo kaaga yimaada dhanka waxbarashada, macallimiinta iyo weliba maamulka dugsiga, adiga oo mar weliba jecel in aad waxbarashada ka guulgaarto. Ma aragtaa arday kugula muuqda in ay yihiin kuwa madadaalayaal ah misane kaalinta koobaad kaaga hormara. qof walba oo waxbaranaya waxa uu jecel yahay inuu waxbarashada ku guuleysto, waana arrinta uu subax waliba u kalahayo si uu u soo kororsan lahaa aqoon wanaagsan. Laakiinse waxa la isku dhaafay walaalkayow qaabka iyo hanaanka qofka uu u hirgelinayo waxbarashadiisa si uu ugu guuleysto waxbarashada. Haddaba waxaan halkaani kugu soo bandhigayaa tallaabooyin ku horumarinaya in aad noqoto qof ku guuleysta waxbarashada. Waxaana ka mid ah tallaabooyinka qodobka koowaad oo ah qodobka ugu muhiimsan lagagana baahan yahay haddii aad tahay arday in aad yeelato. In aad noqoto qof ku nool rajo wanaagsan, waayo qofka markii uu rajo wanaagsan leeyahay waxa uu suuragalaya arrimo badan oo noloshiisa ah, waxaana uu fududaanaya in uu ku guuleysto wax waliba uu jecel yahay, taa oo ah waxa uu muhiimadda siiyay rajadana uu ka leeyahay. qodobka labaad, ardaygu waa in uu rajo wanaagsan isku yeelaa, naftiisana aamina in uu ku guuleysan karo waxbarashada nana gali kara kaalinta koobaad. Waa in uu aaminaa in uu wax fahmi karo, sidoo kalena aamin ah darajada ugu fiican ee imtixaanka in uu kaysan karo iyo wax waliba oo waxbarashada la xiriira. qodobka saddexaad, in aad macallinkaaga la noqoto saaxiib u dhow, waayo macallinkaaga oo aad xiriir wanaagsan la samaysaa waxa ay muujinaysaa tixgelinta buuxda ee aad u hayso in aad waxbarato. Naftaadana waxa ay noqonaysaa mid mar waliba ka horeysa ardayda kale. qodobka afraad, nadaafadda oo ah shay diinteena islaamka na farayso ayaa qayb ka ah tallaabooyinka aad ku horumarinayso waxbarashadaada. Waayo ardaygu haddii uu ilaaliyo nadaafadda jirkiisa, dharkiisa, fasalkiisa, waxa ay saameyn xoogan ku yeelanaysaa waxbarashadiisa iyo hanaanka mustaqbalkiisuba. qodobka shanaad, in aad yeelato himilo iyo hami ku qotoma waxbarashada. Ahaw mid galaaska mar waliba jooga, xaadirna ah, cashirada dhagaysta, fahma, ka jawaaba, kana su'aalo celiya oo su'aalo weydiista macallinkiisa. qodobka kale, dhagaysigu waa arrinka ugu fiican, waana tiirka ugu horeeya ee aad ku horumarin karto waxbarashadaada in aad ku guuleysato. Waayo marka aad macallinkaaga dhagaysato waxaa kuu fududaanaya in aad hadhowdo casharkaaga ku ceshato adiga oo bilaa macallim ah, waayo waxaad markii horeba dhagaysatay macallinka oo aad si fiican oo qoto dheer aad u fahamtay. Haddaba walaalkayow, haddii aad tahay mid waxbarashada jecel, raba inuu ka guul gaaraa, waa in aad qaadataa qodobadan iyo qodobo kale oo ka dheeri ah. Istaraatiijiyadda timekaagana aad dejisataa, hankaaga iyo hamigaagana aad ku boorisaa in ay wax waliba karaan nana qaban karto. Naftaada ayaa ah wadada koobaad ee kaaga baahan hagidda iyo toosinta. Markii aad naftaada toosisaa, waxaa kuu fududaanaya in aad naf waliba oo kale aad la tartantaa. Isku day in aad noqotaa qof waxbarashada jecel, han iyo hami fiicanna ka leh, waayo waxbarashadu waa tiirka ugu muhiimsan ee noolaha gaar ahaan bani aadamka.
waxbarashadu ma aha waxa uu qof bini aadam ah ka maarmo waayo nolosha oo dhan duni iyo qiyaamaba waa waxbarashada waxa uu qofku heer ku gaarayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.